كسو دوا دو وين او بانانك لكياني ما حد صلاة ما حد كرتاي او احور وين او كتر سن قواريج تا الشباب ميا ودا شقيا ميا كل مين سر علو سيا بانانك لكياني ان اي ودا شقيا فارح معلن سياسي وين غير ريل كينيا احنا ساحب كوين اي فرماجو ايا حقو وين او لليا بي بانانك كياني اسلام مركاسي نشيغي ان لحيو عديم وين ayagoo kulmaya gaari wada saaran isla markaasina dilkii ikraan tahaliil uu ka mas-uul ahaa taliyaha nabadsugidda mmahadsalaad isla markaasina mahadkaratay ay wada socdeen siyaasigaani ayaa bannaanka keenay xogo waaweyn in dalka gacanta loogelin rabo ururka al-shabaab isla markaasina horay oo u yidhi bartiisa tuwitterka uo ku sheegay in ciidamada qaranka ay afgembiyaan dawladda federaalk soomaaliya hase ahaatee taas ayuu ugu jawaabay in aan dhahay ayuu yidhi ciidamada qaranka ha badbaadiyaan dowladnimada ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi haddaba su'aasha meesha taalla ayaa ah sidee ku ogaatay waxa uu yidhi ha la weytiiyo taliyihii hore ee nisa fahad yaasiin xaaji daahir waxa uu leeyahay caddayn buuxda ayuu hayaa ayagoo wada socda gaari fuulaya isla markaasina wada shaqaynaya caddaymo nolnool ayuu haya ayuu leeyahay maxaa fahad yaasiin loo dil rabay ama jabuuti lagu qabtay ayuu yidhi isla markaasina la khaariji rabay xogta mahadkaratey <muchas> iyo mahadsalaad ayuu hayay ayuu yidhi ilaa haddana wuu hayaa oo orod u tag oo weydii asiga ayaa si layfa kuu tusaya ayuu yidhi fahad yaasin ayaa horay waraysigiisii ku sheegay in xasan sheikh wuusan u dhiibin taliyaha qaranka mahadsalaad haddii uu u dhiibana waxay la micno tahay asigoo xogtii soomaaliya ama dowladda federaalk somaaliya u dhiibay dal shisheeye ayuu horey u yidhi fahad yaasiin xaaji daahir si kastaba ha ahaatee faarax sheikh macalin ayaa xogo waaweyn bannaanka keenay waxa uu yidhi dawladda imaaraadka carabta iyo kuwa u shaqeeyo waa xassan sheikh iyo mahad salaad gebi ahaanba waxay doonayaan in dowladda federaalk somaaliya gebi ahaanba laga takhallusiyo sidii afghanistan oo kale ururka al-shabaabna ay e la wareegaan gacan kuxaynta dowladnimada ama dalka soomaaliya ayuu yidhi su'aal kale oo la weydiiyey ayaa layidhi sidee ku suurogelaysaa waxa uu yidhi dagaalkii coos weyne hubkii ugu khatarsanaa ayaa halkaasi la geeyey kun iyo shan boqol oo askar tababaran oo aad u tababaran ayaa halkaasi lagu dilay ayuu yidhi wasiirka gaashaaninga ayuu sheegay inuu horay u ahaan jiray al-shabaab isla markaasina uu ka mid yahay ragga lagu adeegsanayo amaba doonayaan imaaraadka carabta iyo tiim filla soomaaliya in ay gacanta u geliyaan أرك قوارج الشباب دلك صوماليات وح أويري هوبك يوق قطر سنة أما بصدق بقول أويل أو, أو مريكان أما دلك العالم يصوت ببرين سدي أضبا بإنكران أيو يري أرك الشباب اسيغو سيحد ليا وحا او يري غواردي لغو دقا لما شدال كي ايا اي عوس ويني فدي حد كوين ميا جرتو واقر شلو جيدا ايو يري عيدا ما الله وضي ميل لدجي يي شدال نالا سينين خصاص نالا سينين ايو يري تاس أيوم معناه هيدا اوغط لغي ان لوبا هنيا هاي, هاي in dalka gacanta loo geliyey ururka al-shabaab hubkii imaaraadka iyo meel kasta laga soo qaaday oo gawaarida qufulnaan lahaa ururka al-shabaab ayaa la wareegay hadda waa ay ka xoog badan yihiin sidii hore ayuu yidhi isla markaasina waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda imaaraadka carabta mahadsalaad iyo xasan sheikh maxamuud mar la weydiiyey ayaa layidhi xasan sheikh ilmihiisa ayuu jiidda hore geeyey waxaasi waa been ayuu yidhi taasi waa igu sawir oo caadi ah sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday ninkii khawaarijda kabaha u gashtay ee meelo badan gobolka hiiraan iyo shabeellooyinka ka soo saaray waa cali jayte waxa uu yidhi nin madaxiisa laba milyan oo dollar la duldhigay sidee dowladda federaalk soomaliya hir shabeelle ugu qaadaysaa xilkii taas ayuu macnaheeda ku sifeeyey inaan loo baahnayn in shabaab la ciribtiro qof kasta oo geesi ah oo bannaanka keeno in shabaab lala diriri karo way cuuryaamiyaan ayuu yidhi taasna way rumowday xasan sheekh maxamuud wiigii lasoo dhaafay ayuu ku soo laabta maxaas asigoona cali jayte yidhi iminkana hogaami laakiin xilligii uu guddoomiye ahaa awoodda badan uu lahaa xilkii ayaa laga qaaday ma uusan ku soo celin laakiin hadda markii coos weyne lagu soo jabay kadib ayuu cali jayte leeyahay hogaami dagaalka al-shabaab faarax ayaa yidhi ninkii laba milyan oo dollar madaxiisa la duldhigay shabaabka ay ka kaadi jireen ayaa xilkii laga qaaday taasna macnaheeda waxay tahay lama rabo in al-shabaab laga adkaado dowladda imaaraadtka carabta qorsho weyn ayay ka leedahay dadka iyo dalka soomaaliyeed ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee xogtani uu uh, bannaanka keeno oo ah uh, in videyo uh, iyo sawiro cad uh, ah oo la hayo mahadkaratey iyo uh, mahadsalaad ama uh, mahadsalaad uh, oo gebadhii icran tahaliil gaari saaraya isla markaasina u uh, geynaya mahadkaratey oo uh, cad ayaa lahaya ayuu leeyahay arrintaasi ayaana la uh, ogayn siday filla soomaaliya ugu uh, soo jawaabi doonaan iyo uh, taliyaha uh, awoodda badan ee uh, taliyaha nisa qaranka ummadda soomaaliyeed فارح شيخ معلن ايا مر نبل لقنبن فكر كيسا مر دي ايا ليري صاحب ايا فرماجو وحا فرماجو وفولي ولي الشلن شلن كما وننشيد واننشيد اه ايو يري هسا اها تي اللي مي كرو دولة ووين ايا ايبسا واي ايو هدل كيسا سي رعي هذا هو محي نيلة هذا سياسي فارح معالين اوحي لماان كاترسن دولة دي كينيا دقيستو اوغو هدادان حالك خيبك النقون وحا دقيبك التهي